Dotti, Dotti. Ka hor waqtiyada shaqada iyo waxbarashada ayay dhalinyaradan halkan u yimaadaan jimicsiga aroor kasta. Waa garoonka kubadda cagta ee magaalada Cadaado. Macallimiin kala duwan ayaa dadka halkan yimaada uga faa'iideeya fursadan oo marnaba aan ka maarmin tababar xirfadeysan. Dheelitaanka kubadda cagta waxaa u dheer in jimicsigan u matala jiimka oo magaalada waqtigan lahayn. Taas ayaa keentay in dad badani halkan isku arkaan xilligan oo kale. Cabdirisaaq Shariif Nuur oo waqtigan tagnay garoonka tababarkan bixinaya ayaa sheegay in jim la'aanta magaalada ay ku dhiirigelisay sidii dhalinyaradan uga faa'iideyn lahaa bixitaanka aalamiitadan xilliyada waqtigu hele ee subaxa hore. Magacaygu waa Cabdirisaaq Shariif Nuur Xasan oo ku magac dheer Cariway Artist. Run ahaantii jimacsiga wuxuu ku xisaabsan yahay maadaama oo waagii hore magaalada jim ay lahaa jirtay, laakiin hadda wax jim ma laha. Marka dhalinyartii dhan macnaha way caajiseen, jim ma laha. Inta badan banoonigaas bis lailaa wax jim ay ma lahayn. Marka maadaama ay dadka culus ay fursad u tahay, dadna waxay imaadaan jimcihii Khamiis ay imaadaan, dadka kalena ilaa iyo 7 maalmood waa siinaa jimacsiga. Maxamed Cabdi Ibraahim Maaday oo ka mid ahaa dadkii fursadan ka faa'iideysanayay waxa uu noo sheegay in waqtigu uu bilaabay iyo hadda wax badan iska bedeleen ka qof ahaan. Wallaahi waxa lagu tilmaami karaa horta wax fiican waaye. Aniga hadda ii jeedadu waxaan ahaayey adiga 89 kiilan ahaa. Xalooshayda horta waa qaado waaye, kastoo aligu yaabane xalooshayda waa qaado waaye, horta waana shaqaysa waaye. Marka meeshaan aan imaado horta 3 bilood ii baran wada. Marka meeshaan aan imaado horta caafimaad badana macnaha aan dareemay, waxaan qabso waaye hadda aan qabsadaa. Waxa macnaa meel ad wax wixii hadda oo sameyn la dhawaa sameyn kara. Marka macallinkan waa maasan yahay macallin Carwi waaye. Marka meeshaan alxamdulillah rabbil caalamiin waxaan ka cusaa dadweynaha, ninkii kiilaad badan, ninkii aan socon waaye, ninkii caafimaad dare iska dareemo meeshaan inoo yimaado. Caafimaadka iyo qaamuuqaalka kale ee jirka ayay qayb weyn ka qaadanaysaa jimicsiga, taa oo keentay in dhalinyarada subax kasta halkan u yimaadaan. Sida uu noo sheegay mar kale macallinkii bixinaya tababarkan oo sheegay inuu isagu isku xilqaamay maadaama aysan jirin wax mushaar uu ku qaato. Haa, midaana doorbiday maadaama oo jiman badan ilaa iyo 2-3 weel lahaayeen, laakiin wixii way qalabkii halaabay. Marka maadaama oo qalabkii halaabay, marka waxaan isdahay maadaama fursadna ay haysatid wixii oo aqoontaada ee dhalinyarada oo degmada Cadaado ugu faa'iiday. Marka aniga shaqsi ahaanteed, xataa marka arkay hilib badan ay soo fuulay, ilaa anigoo saan u gaaban waxaa gaaray 75 ay gaaray, ma fahanteen? Marka 75 waa socod, waa socodkii dhib igu noqday 75. Haddana maanta alxamdulillah ilaah mahad iska leh, haddana waxaan 57 kiilo. Run ahaantii aniga horta caafimaadka waxaan ii sheeg adiga jiimka waxa uu arkay, oo orodka jimicsiga caafimaad uu arkay. Ii sheeg adiga 6 bil ka hor iyo 5 bil ka hor waxaan ahaay nin oo bukaan socod iska ah, mar walba waa iska xanuunsan jiray, laakiin sidaan aalmiintadan aan u bilaabay alxamdulillah ilaah mahad iska leh xaaladeeda oo kaya naqad. Wallaahi run ahaantii aniga farxaday bii tahay, dad badan oo asxaabteyda ka tirsanaayo oo cayilnaayo socowaay maanta hadda aniga la ekaaday ilaahana mahad iska leh, aad ugu faraxsanahay. Markii dadkaas oo kale dad aacilsan oo macnaha jiimka aalmiintadan aan siiyo ku caatooy, marka arka aad ugu farxa, dad badanna way jiraan. Waxaan imaanaa marka salaasa wixii laga soo bax 11:00 kii aan imaanaa ilaa adiga 1 saac ibar waa wadna iyo 2 saac ugu dambeyso. Doorkii jiimka magaaladan ee dhalinyarada waqtiyada nasiinada iyo kadib shaqooyinka ay ku qaadan lahaayeen jimicsiga ayaa ka maqan magaalada, taas ayaana keentay in subax kasta halkan u tagaan aalamiitada si ay wax badan uga bedelaan qaamuuqaalkooda. Mahad Nuri Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud.
account kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store ka ama App Store ka. Premier